munaasabad lagu xuseeya maalinta nabadda adduunka ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ie federaalka dib u heshiisiinta ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho halku dhigga sanadkan ayaa ahaa jooji hebsooca horumari nabadda munaasabadaan o ah mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mudane saalex axmed jaamac wasiirka arimaha gudaha ie federaalka dib u heshiisiinta mudane axmed macalinfiiqi ku-xigeenka mudane cabdi xakiim ashkir ergeyga u n-k ee soomaaliya mudane james <laughs> swan safiirada dalalka caalamka u jooga dalkeenna soomaaliya xildhibaano wasiiro heer federaal ah saraakiil ka socotay ciidamada admis sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin matalaysay dowlad goboleedyada maamulka gobolka banaadir urada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan bulshada soomaaliyeed ugu horeyn wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta mudane axmed macalin fiiqi oo munaasabada hadal ka jeediyay ayaa sheegay in wasaarada ay dardargelin doonto howlaha dib u heshiisiinta isagoona tilmaamay annaan kale barnaamij kale oo dhab u heshiisiin la yiaahdo oo asaguna dowladu ay wadana ugu jiraa watashi intaankeliya kuma dhammaanayo waxaana ka faadeysananaa khibradaa iyo wayaaragnimada hay-adaha bulshada rayidka oo guddoomiyahooda hadda uu joogo runtii wax badan dalkan dowlad ka ahaa dowlad ayay ka ahaayeen toban sano ku dhawaad iyo ka badan iyo shantii sano xitaa inti kumeelgaarka lahaa actresska waaweyn stakeholdersk kamid ahaayeen welina waa yihiin o muhimadoodii way muuqataa waanaad jiraan marka inaan ku duldhisno

وحيفا فاينين تا سديرنا كلا نمبر كقابلنا صدح صدح صدح